wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee fayras corona waxa ay ku xaqiijisay in la diiwaan geliyey 19 xaaladood cusub oo covid-19 ah, kuwaas oo kale ah 13 rag iyo 6 haween ah, waxaana xanuunka ka bogsaday ilaa 11 ruux. 18 ka mida bukaanada cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka banaadir, hal bukaano koonfur galbeed. Tirada xaaladaha covid-19 ee dalka laga diiwaan geliyey waxay gaartay 601 qof, waxaana guud ahaan ka bogsaday 130 ruux. 82 ruux ayaa dalka uu geeriyooday cudurkaani. Waa maalintii ugu horreysay ee tiro 11 ruux ay ka bogsadaan cudurkan, waana maalintii labaad ee dalka aan laga diiwaan gelin geeri cusub oo uu sababay covid-19. Wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya Fawzia Abikar Nuur ayaa muwaadiniinta soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee qaybta ka ah qorshaha xakamaynta faafitaanka fayraskani corona. Waxaan rabaa inaan idin siiyo xaaladihii soo kordhay ee coronavirus. Maanta ay taariikhda tahay 30 Abriil. Xaaladaha soo kordhay guud ahaan waa 19 xaaladood, waxaa lab ah 13, dhedigna waxaa waaye 6. Xaaladaha soo kordhay 18 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, hal qofna wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. 74% dadka laga helay da'dooda waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 39, halka kuwa jira 40 ilaa 59 ay yihiin 16%. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxaa waaye 601. 24 saac ugu dambeeyay qof cudurka u geeriyooda ma jirto, alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashadii waxay taagan tahay 28. waxaa ka bogsooday oo laga waayay cudurka marka testiga laga qaaday 11 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu jirtaa 31. Waa ku celinaynaa tirada, waxaad u jeedaa maalinba maalinta ka dambeysa inay sii kordhayso. Wacyigelinta in si fiican xawli ah loo wado, in la taxadaro, in nadaafadda gacmaha iyo jirka iyo guryaha iyo meel walba ay biyo fariistaan iyo wasakhda la iska nadiifiyo, magaalooyinka in la buufiyo, dhalinyarada inay guriga joogaan, dadka waaweyn ee cudurrada kroonikada qaba in iyaga naftirkooda taxadar gooni ah la siiyo. Qofka afka uu xirto maaska uu ku baxo bannaanka markuu aadaa meelaha ciriiriga uu iska daayo, haddii uu dareemo qofka calaamadihii xanuunka inuu wacdo nambarada loogu talagalay oo lasoo bandhigo. Si loo siiyo wacyigelin iyo talo, waxaan ku waaninaynaa, aan mar walba u sheegaynaa bulsho weynteena Soomaaliyeed, taxadarka inuu bato, in la dadaalo in si cudurka loo xakameeyo. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cudurkan Ilaahay inuu dhicmariyo dhibkiisa. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.